مدح وينا سومالي لان احمد محمد محمود سيلانيو يوفتي دي بلادنيدو هو قامين ايه كسوغنا مقالة دا عير قابو ايا كلان لايش مدح دقاميت كالد دواني قبل كسند وحقارت كوضياشا قدية دا هير قران يهير قبل قرمت كابارها ايا مسوليين تا قبل كيه دقم دا عير قابو وحينا كلان كاني كاقوضا هاد لين هير كحالات دا باري دي قبل كسند ايا سيدي لو تا كلان لها داد كابارو وحي اللين كلان كانو سا عدب بدن قاتي ايا مركي وصور دا مادي وحاور باهي تبرحاد دا اقل كمد حتويدا اي مقالدا عير قابو كلا هادلي وزيركا وسارادا ورفافينتا سومالي لان عثمان عبد الله السحرديد عدان madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyi waftigi balaarnaa uu la socday waxa ay la kulmeen oo hadda ay shirkan kaga soo baxeen gudiga abaaraha gudiga gurmadka iyo taakuleynta abaaraha ee gobolka Sanaag iyo Baran iyo madax dhaqameed gobolka Sanaag joogay haday yihiin boqorro haday salaadiin yihiin iyo haday uqaal yihiin waxa kale oo halka ayagana warbixin iyo xog ka jeediyay duqa magaalada ama meerka magaalada Ceer Gaab Ismaaciil Haaji Nuur gudoomiyaha gobolka iyo rag dad kale oo farabadan oo runtii ka warramay abaaraha baan ee saameynta ku leh Jamhuuriyadda Soomaaliland oo gaar ahaan gobolka Sanaag iyo gobolka Baran waxa halkaas ay ka warrameen nin lahaa 9 tiro oo aadiya oo 900 oo neef oo aadiya oo maanta reerkaas 80 wax ka yari ay waarsan yihiin 80 kaas laftooduna aan la garanayn goorta ay bixi doonaan oo ay khatar ku jiraan waxay ka warrameen gabadh oo sheegtay guri 5 jeer inay ka guurtay gurigii ay deganayd ay maxaa ku raadahay ay marba u hayaamaysay sababta ay ugu guureysanay ahayd mar walba guriga ay degan yihiin baqtigii xoolaha oo ku batay dabeedna ay uga baqatay caruurteeda ay wax yeelaan waxay ka warrameen oo si balaaran ay maxaa ku raadahay uga warrameen yacni abaartu inay baahsan tahay oo aanay meel qura ku ekeyn gobolka Sanaag waa gobollada dalka ugu waaweyn qaybo fara badanna leh oo dalka intiisa kale ka duwan abaartan ay tahay mid runtii saameysa gobolka oo dhan hadduu banaankii xooluhu ay ku dhaqmi jireen uu yahay oo dhan hadday buurihii tahay iyo hadday xeebihii maxaa ku raadahay intaba ay tahay oo maxaa ku raadahay ay soo gaadheen tan ay tahay mid isu runtii ay ku tilmaamayeen isuma ciirsato maxaa ku raadahay abaar ah oo ballaaran cismaan cabdulaahi saxardiid cadaani wasiirka warfaafinta soomaaliland oo ka hadlayay qodobada laysla qaatay ayaa yidhi waxaa laysla qaatay oo lagu sifeeyey waxa gobolkan kaga aadan ama gudiga qaran ee gudida gurmadkii abaaraha ee heer qaran ay gobolkan ugu soo dirtay saamigii iyo wixii uga gwaayay maxaa ku raadahay waxaanu maanta gacanta haddaynu dowladahan ay tahay anu kuwaasa waxaa laga wada hadlay waxa weeye inuu gobolku isku tashado inay degmooyinku isku tashadaan inay tuulooyinku isku tashadaan oo inta aan la sugin cid walba hadday tahay magaalooyinkana sakad sakad loo xisaabo waxaa kaloo laysla qaatay oo laga wada hadlay in cod midaysan gobolka Sanaag hadduu baran yahay iyo hadduu maxaa ku raadahay uu intiisa galbeedka Sanaag yahayba ay cod isku mid ah ay baaq u jeediyaan qurbajooga gobolkan uu leeyahay oo ay ka qayb qaataan qurbajoogaas maxaa ku raadahay taakuleynta abaaraha gurmadka iyo taakuleynta abaaraha cabdiraxmaan axmed ilsar